السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي إذا جعلها السود وذا أميلو البعدوني إذا في ذا كجوكتان ولا شيء نصر ابتدون ويدي وضم مقال عصب مقال كمان تبقى كساب هاي إن عنتو كم يدقى عنتوين كتركي وعانسن هادانا ورقيسن مفهمتين دادك تركي يكونوا الغار أهان دادك تركي ذا الزائد عنان إن عنتو ذا سوحاواي cunta aad ka dhargeysid kaliya waxaa ku qaadan aad ku gadanaysaa $2 waa qaramo lacag aad u yar waaye ama lacagta turkiga markii loo fiiriyo $30 ama $30 ay u dhigantaa waa lacagta turkiga ah ayaa wax ku cuni doonaa maanta waa qada dhameystiran qofkana uu ka dhargaayo macala cabitaankeeda wadato cuntadaas talo maxay tahay way ila arki doontaan cuntadaas waxaa laga helaa meel walbo ama street walbo yacni jid walbo sidoo kale station walbo oo baabuurta laga raaco way taalaa cuntadaas sida soomaaliya maqaayadaha adhaana ma aragteen dhuumo oo dherg saas waa hadda afaarahan waxaa la dhahaa dhuumo oo dherg haddana turkida cunto ay jecel yihiin waa ma ka faanaan xataa inay cunaan soomaalida waxaa waxyaabaha raqiiska ah iyo waxaas way ka faanfaanaan inay meelahaas galaan ama ay fariistaan hebel dhuumo dharagu wax ka cunaa ladhaha yacni wax oo laisku caaya camal waa laakiin sheebkaagi inaa mararka qaar ka xisaabtantid ah baasha asib gareysid way fiicantaa mafahanteen cuntadaas maantii la arki doontiin ani dhowr maraa cunay waana ka helay maanta maxaa rabaa inaa idinka idintiso $2 sidaa cunto ugu cuni karo ugu dhargi karo weliba qada fiican ee igu noqonaysa isla socod wanaagsan ina mariya hadeertaan asraaceyna ani hadda xiisadaa ka baxay galaaska jaamacadda maqaayadaasa aadeynaa stationka ugu horeeya ku taala meel walbaa laga hela stationka ugu horeeya tagayaa meeshaas cuntada waa soo arki doontiin haddii aad daashay mudan aad doondoonaysay dukaan kulmin kara dhammaan dalabaadkaaga macmacaanka haddii aad jeceshahay macmacaanada turkiga iyo carabta oo dhadhan caraf iyo aragti intaba ku qancin kara haddaba ha ka daahin ee booqo akram swits sidoo kale akram swits waa goob kuwacan inaad ku cabto kafeyga madaxan aad ku degsato jawina aad ku qaadato waxaad kaloo ka heli doontaan macmacaano fresh ah tortooyin nooc walba leh kuwa dhalashooyinka qalinjabinada iyo weliba aroosyada oo lagugu diyaarin doono dalabkaaga waxaa kaloo intaas kuu dheer inay akram swits kuu diyaarisay cashooyinka fudfudud sida shuwaarmada beegarka sandwijka iyo cashooyin kaloo aad u macaan badan aadna u fudud waxaa kaloo ka heli kartaan cabitaano kala duwan loona diyaariyay hab casriya dhadhankooduna aad u wanaagsan yahay waxaa intaas kuu dheer inaad akram swits aad ka heli kartaan macmacaanada ay isku hadiyeeyaan asxaabta qoysaska lamaanayaasha oo si qurux badan loo diyaariyay waa gift books isugu jira dhammaan macmacaanada aadna u cajabin doono qofkii aad mar u hadiyeyso haddaba akram swits waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda idinkaaga muuqda asxaabteyda ugu horeyn markaa imaatid maqaayadda ama meelaha lagu gado cuntadan aan idiin sheegay oo aan ku cuni doono $2 keliya qada dhammaystiran muuqaalkeeda saasay u taalaa kor ahaan ma ku cajabin doonto oo ma aha meel miraayada iyo dhalo ka samaysan laakiin waa meel sidan u samaysan oo meelaha caadiga oo maqaayadaha jidadka ku yaala ah ama street foodka dadka imaanaya ama cuntooyinka ku cunan aadi u badan yihiin ha u badnaadaan dadka ardayda ah iyo sidoo kale qof walba oo turki ah 80% dadkan way cunaan cuntadan wax kale ma aha waxaa waaye briis la kariyey si macaan loo kariyey sidoo kale kor looga dari doono chicken ama digaag isagana la kariyey runtii muuqaal ahaan markaa aragtid wuxuu kula noqonaa wax biyacad ah lagu kariyey oo aan dhadhan lahayn laakiin run ahaantii aad u macaan yahay markaa dhadhankiisa dhadhamisid waa briis iyo chicken isla socdo sidoo kale waxaa intaas ku raacsan haddaa jeceshahay shorbad saa u taqaanaan oo ka samaysan misir iyo qudaar la isku kariyey oo aada caafimaadka ugu fiican sidoo kale rooti yar ay kuu soo raacinayaan si aad shorbada ugu cunto waxaa kaloo ku raacsan biyo cad ama ayraan caanaha garoorka ah kii aad jeceshahay ku cabi kartaa intaan oo dhan biyahan shorbadan briiskan iyo jikinka isla socdo waxaa ku cuni doonaa $2 keliya weliba ii raacsan tahay cabitaan ayraan waa arki doonaa inshaa allah
marka ugu horeysa oo cuntada la ii soo diyaariyey oo miiska aan soo fadhiista waa kana waa aragtaan waxaa ku bilaabaya inaa cabo sharbada sababtoo ah cuntada ka hor aa loogu talagalay sharbada in la cabo runtii dadka turkiyadana aaday u jecel yihiin sharbada caafimaadkana aaday u wanaagsan tahay soomaalida badankeed ma cabto dad yar ma ahee laakiin waxaawaay dadkan zaa-ida u cabaan maasha allah hadda waxaa la ii keenay islaaq mandiil mandiilka qoyan gacmaha ku nadiifsanaya maadaama rootiga aaro inaa gacanta ku qabsado sharbada keligeed waa cabi kartaa haddaa rabtidna rootiyaa ku cuni kartaa islaaq maldiinka korkiisa waxaa ku qoran caafiyaad olsan oo ay ula jeedaan caafimaad ku cun turkida waxay dhaqan u leeyihiin haddii cunto maqaayad laguu keeno yacni wax walba waxay ku leeyihiin caafiyaad olsan xitaa midka shaqaalaha kuu keenayo kabaliyeeriga wuxuu ku leeyahay caafiyaad olsan caafimaad ku cun dhaqanka soomaalida inta badan ma laho waxaa rajeynayaa dadka maqaayadaha ka shaqeeya gaar ahaan markay qof cuntada u keenaan inay u raaciyaan caafimaad ku cun yacni dhaqan wanaagsan waa qofka markaa cunto usoo diyaarisid inaa dhahdid caafimaad ku cun intaasna fariin yaraa gudbinaya waaye dadaa iska soo jari doono haye turkiyaano amaan waxa ladhaha ma jirto aan wax walba xaqiiqada ka sheegaya ma fahanteen soo sharbadii hadda cabooyaa sharbad faa-iidooyinkeeda hadaa wax yar idinkaga sheego dheefshiidkay u fiican tahay qofka cuntada ka hor markuu sharbada cabo waxay u fududeyneysaa inay si fiican dheefshiidkiisa ula shaqeyso una diyaar gareyso cuntada culusuu qofka qaadan doono sharbada waxay kaloo u fiican tahay fitamiino badan ay leedahay maadaama qudaar kala duwan laga sameeyey sidoo kale misir ayaa ku jirto maxaa kaloo u fiican tahay sharbada qawowga xilliga qawowga lagu jiro dhaxantay kaa yareyneysaa soo rootiga haddaa rabtid saasaa ugu cunay haddaa rabtid sharbada keliyeedaa cabeysaa marka cuntadan hadda aa cunooyo bariiska iyo jikanka iyo sharbada iyo cabita biyaha cad oo caadiga ah iyo sidoo kale caanaha ayraanka ama caanaha garoorka ee turkida inta badan zaa-idka u isticmaalaan intaasoo dhan $2 waa mafahanteen bariiskan waa kana dhinacaas u yaalaa jikinka xataa wuu cadyaha bariiska wuu cadya wax dhan way wada cadyihiin haddana macaankooda wallaahi ma laga sheekeyn karo xitaa yemagsabati applicationka laga dalbado cuntada oo maqaayadaha qaaliga ee kulli laga dalbado applicationkaas xataa waa laga helaa bariiskan jid walbana waa laga helaa magaciisana meeshaana idinkugu soo qoraya afturki sidoo kale bariiskan dadka u imaanayo tirada subxaana allah waayaabe hadda waxa aku darooy waxaa waa filfil yar dadka qaar oo maqaayada jooga waxaa arkaa ayagoo kajab ku cunaayo waa ku dhadhamiyay ani kajab laakiin ma jeclaysanin laakiin filfil yar haddii kor loogu daro maasha allah bariiskan iyo jikinkan innaba caadi maa jikinka laf iyo wax dhan ma laha waa jikin jiir ah waxaa ku dhahay bariiska laftigiisa waxaa umaleynaa faasuule miyaam digir yara ku dhexdhex jirto marka caadi ma aha macaankiisa muhiim ma aha maqaayada aa fadhiisid aa wax ku cunaysid inay dhaladhalo tahay oo nalalka shidinya ay qurux tahay cuntada aa cunaysidna inay qaali ahaato muhiimadda waxaa waa cunto caafimaad qabto meel nadiif lagu kariyo inaa cuntid dabcan gabdho badan ayga gadaalaya ujeediyeen waxaa ku dhaha inta aa fadhiyay intaasoo qof aa soo gashay oo meeshaan cunto ka cunaysa jideena ku taalaa meel xataa ma ku taalo oo caadi ah ma fahanteen hadda lacagta ayaa weydiin doonaa markii laisku daro sharbada iyo briiska iyo biyaha waxay isku yihiin 26 teelo oo lacagta turkish liira ah idinka xataa u bedeli kartiin waa fiirin kartiin dollar ahaan intay noqonayso asxaabta see lacagta isku buuxiso dollar ahaan hadda waxaa waaye 1.8 see $2 juusta u noqoto waxaa dalbanaya cabitaan ayraan ama caano ayraan cabitaan ahaana wa cabaa biyo cadaa cabay soo hadda waxaa dalbanaya ayraan kadib lacagta way iskeenaysaa $2 ay noqonay ma fahamteen ayraanka waxaa la yidhaha 4 teelo waaye ma fahamteen marka sheekada way isbuuxinaysaa ma fahmin oo $2 jiste noqonaysaa
شوكولاتة. Grazie a tutti.